asxaabteena qaaliga ah waa qaybtii labaad ee sheekadii Faadumo Sahra. Haddaba la soco fiidiyowga bilow ilaa iyo dhammaad biidhnillaah asxaabta qaaliga oo nagu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan Soomaaliyeey meel walba oo aad joogtaan. Ku soo dhawaada janalkayna farxiyo taba kale janal. Gacmo furaniid saafi haya qalbi idin jecel asxaabta qaaligo inagu xiran. Qaybtii labaad ee sheekadii Faadumo Sahra ayaa inoo wadaa. Fadlan fiidiyowga like noo saara. Haddaan ugu cusub tahayna subscribe inoo dheh. Haddaa hore noola joogtane like iyo comment qurux badan. Intaba asxaabta qaaliga oo quruxda badan. Faadumo Sahra waxay tiri nolosheenu waxay noo ahayd nolol aad u qurux badan. Sida ayaan guriga wax ugu baranayay macalinkan oo ii saacidayay. Cunugii labaad ayaa noo dhashtay wiil ayuu ahaa. Ilaahay hanoo deystay. Wiilkii ayaa noo dhashtay. Alxamdulillaah sida ayaa haddana naasnuujinta ugu bilaabay. Waxaan bilaabay jaamacadda in aan aado jaamacadda. Waxaa daris la ahayd gabar aan saaxiibanahay oo isku galas ah ahayn oo ayadana la guursaday. Jaamacadda anaga aan dhigano dabaq ku dhegan oo apartment ay qayb ka deganeed. Gabar yar oo eedaday ee dhashay ayaa dhihi jiray cunuga ii soo qaad xilliga bareega naaska ayaan gurigaas ku siisan jiray gabadha saaxiibada aan ahay. Markii subaxii hore aan jaamacadda galo qaybta bareega markii la soo aado gurigaas ayaan tagi jiray wax kasoo cuni jiray cunugeyga naaska ku siisan jiray meesha la iigu hayn jiray. Xiisadaha intii macalimiinta u dhexeysa xitaa guriga maadaama meesha uu dhow yahay 3 daqiiqo jaaniska u helo cunugeyga ayaan naas siinayay. Sababta cunuga naas waxaan ahayn ma uusan nuugeyn caana diid ayuu ahay caanaha dhan waa uu diidi jiray. Alxamdulillaah sidiisa u ahayd maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la guursanayay gabar eedaday ee dhashay. Xilligaas jaamacad nooma jirin 2 bilood oo fasaxa oo jaamacadda ayaan ku jirnay. Aniga waxaan aaday dhinacaas iyo Hiiraan. Waxaa la soo kulmay hooyaday iyo walaalahay. Qof kasta sabirkii loo diray markaan dhaawaca ahay arkay markaan soo laabtanin ila yaabeen wajigeygiisu Ilaahay sidiisi iigu soo dhigay. Alxamdulillaah rabbil caalamiin qaliinkii dambe ii noqday qaliin lagu guuleysto oo laftaanu soo taagneyd in dib loo celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii suurtageliyey hooyaday iyo reerkayga dhan farxad ayay u ahayd. Inkastoo hooyo ay ii timid markaan qaliinka ka imaado hooyana ay imaaday walaalahay waaweyn ay imaadeen aabbana u yimid laakiin dadka qaar oo sabiradeeda keliya haysteen oo ciid isbunaayeen oo dhihayeen naagtasta anagana aragno nolol kuma dhaafi laheen asan waxaan dhahay aniga naagtas waxaa u haysta malahan anaa gardaran ninkeeda la guursaday abaalkayga la imarsiiyey ana Ilaahay abaalkayga wuxuu iga dhigay caafimaadkayga inuu sidiisi ugu soo laabto cid aan dib u haysto ma jirto alaana meeshii daqarka madax iga dhacay wax tin ah kama soo bixin. Waxay tiri arooskii waxaa isku qabaqaabinaynay gabadha eedaday ee dhashay. Waxaan Hiiraan kasoo kaxaystay gabar walaashay ah oo yaraanka reerka ahayd oo dugsiga dhexe markaas ayadana ka baxday ayaan soo kaxaystay aniga si aan ila joogto waxbarashadeedana ee hore u sii wadato. Ulajeedkaygan wuxuu ahaa maalintaas arooska aan qabno ilmaha xitaa inay hoolka arooska qayb ka mid ah igu dhex heeso maadaama iyadaba gabar yar ee tahay arooska iisa ka maarmeynin ilmahan xilli ahaayo xillina arooska aan joogo. Aabahooda wuxuu dhahay marka ilmaha ku gabadha ma heeneyso aniga ayaa heenayo oo guriga u joogayo ilmahaas kale xag gabadhaan arooska nicida ugu baashaashee gaarigana darawal u keensada darawal idin wado u keensada ilaa ana idinka qaadi lahaayeen. Alxamdulillaah ilmihii aabahooda dooreebay ee wiilay ee dhasho darawal ahayna baabuurka u dhiibana oo xaajigu oo lahaay nolosheena faan oo la farakama qodna ee tahay ayaa waxaan soo aadnay xamarweyne si dharkan arooska ugu labisan laheen aan u soo iibsano. Laakiin waxaa dhacay Ilaahay unba ogsoon xamarweyne markaas soo aadnay aan dhex wareegnay moolka iyo meelahaas dhar naqancii aan raadinaynay dharkii aan soo helnay dharkii aan soo qaadanay meel oo kiyaaladii lagu gado ayaan haddana galnay. Oo kiyaalo fashion waxaas kasoo gadanay gabar ayaa waxay noo soo dirsatay dhowr baati meesha baatiyaasha laga jaro ayaa imaaday sidii caadada ii ahayd in shareer ay xirnaa intaa ku kululaaday aa in shareer ku kor iska saaray. Naagta ayada ahayd miis ee joogto aanba malaha kor tagay dhaxday ayada in shareer u xirnaay. Kadib baatiyaashi aan jarjartay garbasaaro ee gadaysay tiri garbasaarada kana rabaa ii diracyadana way jarjarnaayeen kan ikan isku kaygeli kan ikan isku kaygeli kan aan ku dhahay waa isku kay saasaartay wixii dhimaa wow naagta hebelaa hebel ma tahay ee ugu dhahday markaasaa ku dhahay haa intay ugu aragtay he abaayo adiga dilka ugaa lagu geystay wajigaaga ma isbedelin maya abaa ilaaha ii booga dhiyay wajigeyga dhowr qaliin oo maray aan codkeeda ma aqaaniye tiri naagta ilaa lama dhaqmine ina shareer aan u xirin naagti waa in ismaliya aniga dhowr qaliinaa maray qaliinkii ugu dambeeyey oo turki
aan ku guuleystay. Walaa quruxdaadi miis bedel ma aragtay, maasha allah tabaarak la turkiga bixitaanka u baxay maba iiga soo dirino wajiga, xitaa waxay iigu soo shubeen wax iga ilaalinaya xasaasiyad inaan qaado iyo waxyaabahaas maadaama qof qalan aan ahay. Marka alxamdulilah aada u fiicanahay. Lugtii gacantina gacanti waaba tanaa bixooga leh, naagtii aan arkada waa kurifi karaa aanba dhehee dhahday. Marka dharkaygii meesha ku riritay, birta meeshay taala xamar weyne, bajaaj soo ma dhaafi karto. Bajaajka dhinacaas ayay ku eg tahay. Marka waxay tiri meel dhinaca geeskan ah ayaan kasoo galnay oo askar lasoo dhex maraayo ayaan kasoo galnay, bajaajka aan wadanay halkaas ayuu baakimay yahay, baabuur soo ma qaadanin maadaama baabuurka jidboontiyada ay badan yihiin oo waqtiga maanta dhan kaaga dhammaanayo baaritaan bajaajka, se wax baaraayo ma laha. Waxay tiri naagtan naag kaleetii nina ii wacatay, anagana waxaan ahay saddexaanahay. Waa isdaba kacanay dhahday City Mall maa dhahay Muqdisho Mall iyo maxaa lahaayey moolkan kaleeta inta u dhexeyso aan marayni. Waa gudubnay meesha askarta ay joogaan iyo dadka masaakiinta meesha ay fadhiistaan, aan ka gudubnay meesha bajaajilayaasha ay joogaan, saan u istaagnay dhahday. Markaas saan u istaagnay ee gabdhihii gabar ka mid ah waxay tiri bacdi aan waday miiskii oo garaafo noocaas inta alaab meel ka gadanay alaab aan ka helay garaafo qurux badan aan garaaf miiska garaafooyinka uga soo tagay tiri naa balaaya qabtaane alaabtan sii haya bajaaj ku dhaxaya. Aan ku dhahay bajaajilihii gabdhihii markay labada fadhiisteen bajaajkii alaabtina qaybta dambana loo saaray bajaajka meesha gadaalo wax laga gashanayo, ani waxaa maagay tiri soo orod ee soo aad bacdi ka bacdiyaa waxaan ka war helay dhahday sidii oo kale kasha birta ahoo yartaa ma aragtay dhay madaxa la iiga sii tiri. Hadda ka hor ahay baangad leegu jaree markay birti ugu dhacdaa arkay isla naagta birti ugu dhufatay hawu ku dhahay tiri afka qaylan waa furta war iga celiya ninka nin meeshaana tuuray wuxuu rabaa tiri inuu ugu kalaan kalo nin qori heysta hadda meesha waa taqaaniin xamar weyne dhinacaan markii laga soo galo dhinaca kaleeto Muqdisho City maal ahaa moolka xamar weyne iyo qeybta kaleeto iyadana moolka camal eh u dhexeyso la maraayo askaraa fadhiiso. Markaan qeyri nina qorigiisa lasoo boodo ninkan tooreys weerwir oo dhahay marka sasto qorigu kusoo dhahay ninki toorayda heysta waa cararay. Ana naagtii aan ku suuxay tiri horta indhashareera u xirnaayey bahal maray birti ugu dhufatee intaa qaniiye ma qabsanaa bartas aan dhahee dhahday aan ku dheganayay tiri intaa qeylin kale markaa qeyriya naagtay sas derbiga intaa ugu ceshtay derbiga meesha la maraayay aan qeylo afka furtay tiri ninka askariga ah ninka markuu qoriga kusoo taagay tooreyda ugu dhufarabay labadii naago ila socoteen bajaajka ee kasoo carareen dhehe alaabtan waa ilaali wariyaa naa gabadhii waana laga dilooyaahe ninkii tooreyday maageen qabso gabadhii oo walaashay aheedoo yareedoo aan keensado tooreyda halkaas kaga muday garabka waa sartay sasto xuf kusii ku dhegtay ee maagtay oo xuf kusii halkaasaa dilaacday xuf inuu kusii waa baroneeda af afa u dhacay ninka qoriga wata markuu kortagay naagtay ani mana kala fujirine ninkii mididil ordaayo kortagay xabadii uu qabtay waan uu qabtay ninkii asii iyo maxaa lahaa mididiisii oo isla soo qabto meesha soo istaajiyey ani iyo naagtii adariski meesha wixii dad mamarayay na kala qabteen naagtii kaloo naagta la socotay markay aragtay naagtaa in aan qabsaday oo ninkaana tooreyda qoriga lagu hayo tartiib xululux meelay ka baxday adi ma taqaanaa waa xaluulatale tartiibteeda xaluulatay oolba naag meelaha laga soo batay inay aheedaan dareema sababta iyada wax ma ugu dhufanin naagta waa haysa ku dhufa markay dhahad birta ay ugu dhacdane kashiirta oo birta ah baay tiri baankad ma ihe markaan hal mar ee dhay ugu dhahday dhab aan sii tiri xitaa ma taqriminay dhahday sababta tinta ii xirneedee dhahday meeshaan kuuska tinta aheena iiga dhacday hoosteeda alxamdulillah weesha soo kuustay keliya ma idaqrimin aniga ilaa dhiiggeeda afku iisoo galo qaniinyada waa ku dhiganaya tir inshareerka markuu ka furmay ayada tahay markaan arkayna waan ku sasay dhahda waan ku sasay xago inta kaga dheg waa isirifnee dhahda horta aniga tii ma iyo naag lasoo baaniya ahay markaanay tiri tii cabsanayso qushuuceysa ma iyay tiri markaa naag wax lasoo tusiya ahay wejigeeda rabta inay badbaadsato waxay tiri intii anigana karaankeyga ah aan rifaya tiri sab derbiga ayadaa anaa ku celinooya tiri maana derbiga kasoo focdo ayadaba waa ila dagaale intaa qaniini karo gacaan derbiga kula celinaa waa saa markay ugu soo dhahda waa celinaa ninka qoriga mataa marka naagihi markayna kala fujimaayeen dadka meesha jooga aan dhahay naagtaa naagaa la socda haddaa iga fujisiin wixii ugu dhacay idinka maa idin qabsanaa naag walba aan dhahaayo aniga qoriga saan makuugu dhufan kartay halkaas istaag ninka mindida batan wuxuu naagtaara ani waxay dhahday soo bax lacagaan ku siinaa naagtaas diri ani waxaan rabilay inaan geliyo hal mar lacagtasaa naagta uga qaato labadoodiiba waa la ii xiray dhahday labadoodiiba waa la ii xiray dadkaaga wacaa lay dhahay
asaaba cawra hebelo saasa ugu dhacda maanta in la idilaa reebtooray iblaayadeen garabka ay ka qalan tahay iblaayaha dimeel lagay farmashiyaha buuxu wadaa tolin xitaa ma aan faashid yaraa laga soo saaray mindidu way ku sartay maqaarka hilib kale waxay dhac kala siisay malaga tulaya la soo dhahay walaashe asoo dhig la qabta laheen motofekomti oo soo qaadsa baawur ma lagu soo bixi karo motofekomti dad micilinayso fekomti guriga noo taala mootada laba waalayda ah oo intuu soo qaatay usoo xiimay anigoo meesha isku haysano oo yimid ayadana adeerkeeday wacatay adeerkii asaa meesha isla imaadeen waana la waday saldhigaana la geeyey dacwadeedan gudbisada aniga in ninkii wuu caddeeyey inay naagtan soo dirtay oo ay dhahday naagta stooreydi meel halis ah ka geli marib inay noolaatee kisti yareedoo aan dharka kasoo gato usoo sheekay oo kasoo dhaqaaqale la iisoo tashtee dhahday meesha laigu tashinaya ilaahay ma joogo balse markaa waa nabad qabaa meeshaas yaroo daqarka iga gaaro isoo kuusata maahane inta tabarta aan waa iska celiy ani waa qaniinay dhiiggeeda faruurtas xitaa waa ka qaniinay tiri inta markaa ka faqay san igu soo foorastay ee qaniina is leedahay faruurteeda la afka iisoo gashee waan goostay dhahday anigane bes askartii iyadaan loo xiray marka meesha ayada maadaama ninkan ay soo dirsatay ninkii iyada waa laisla xiray adaa dambiilaa tanaag soo dir lacagaa lagu siinaa maa ku socdaa halahay labadiinaba dambiilaa isla tin iyada xirintiin xili iyada fasaxdo allahna gaarsiiyo adeerkeed wuxuu dhahay waa sax gabadhaan adigu waa lagu furay gabaree suuqleeya iska noqod suuqee gashay maxaa maanta ku daba dhigay haddii lagu furay caruurtaada aa soo daadisay ee naagta ninka iyada ee guursaday nolol kale heysato maxaa ku daba dhigay maxaa ani waa kasoo adeegtay mana aqoonin miiskeeda istaagnay garabsaarada meeshasaa saarna ayaa na qanciyay waa soo adeegtay hadda markay meesha iiga daba imaaday aan xasuustay indhaheeda indhihii naagta hadda aan kasoo adeeganayo warka iba weydiinaysa hadalkeeda a haddana islahaaday wejiga markay furtay inay naagti tahaan arka aniga indhashareerka xooga uga furmay maaan maka furmi laheen dagaalka uga furmay aan arkay tiri ani ee mooyaane aniga dan io heelo aan naagtan ka leeyahay ma lahane ayada sidii layga daba reebi lahay xabsigaasaa iga daba reebi karo dadkeedaa imaadeen markay ay ii xiran tahay muddo 15 maalmood camal laiska daba wareegsanayay arooskeena waa noo soo dhacay si nabadda anaga alxamdulilah waxaana gurigan iga rar naagta gurigaana igu soo weeraray war gurigan cid kaa rarraysa ma lahan cid kaa rarnaysana ma lahan inaa saaxiibnaha iskale ijaarna iguma ah gurigii agtiisana soo ma istaagi kartee ee xabsigeedaasay ku uray sidii adi ciddooda inoogu soo dabalaalaabanayeen gabadheena anagaa damiinka ah hadday gabadhiina suuqa xamarweyne ee dhex maraysa ee lagu xagga dhiganaysa laguna xagga dhiganaysa xitaa ya ee saas u fiiriso ama wax ku dhufato tiirkaa idiin geenayna waa idiin dilaynaa haa la dhahay adigana hadda ammaan siin weysid iska jir ee iyadiyaa la dhahay anigu ammaanaa layga helaay tir markaan mar dambe madaba taagnay asiga intuu xabsigu imaada aniga maxaa kuu furay anuu adduun kuu jecel oo xaaskayga ah tahay maxaa kuu furay waa idaba marsiisay maseer tirkaa rabtaa ku siiyey gurigaa kaa bedelay wariyaa naagta gurigeeda sida qasrigii camal u labisan ma aniga inta lacag naagtas guriga ee kusoo dhigatay aadna faraq kugu shubay lacagtan adi faraq kugu shubay aawa badneed u dhahay akoonkaaga intaas lacagaa kugu shubay adaa lacagtaada naaga iyo adduunye iyo kala siisiisatay iyo dhar kusoo jamlaysatay ayada waxay taagneed lacagteeda dhan gurigan ku camirinayaa xitaa lacagta hoolka arooska lagu dhisaay kama aysa soo reebanin waxa arooskeena dib u dhigaaya mar walba ayada ayay ahayd gurigeega waxaan ka dhimi waxaana ka dhimi se igu haysay ma anaa ku siinin intaasoo lacagay akoonkii aan ka tuuray markhaatiya leedahay waa kanaa akoonkeeda lacagta u wareejiyey akoonkaas heblaayo hebel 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 ay ku qoran tahay intaas lacag ah ayaa u wareejisay ayadoo ku qorantahu banaanka keenay heblaayana lacagta ay guriga kusoo camiratay marka laga reebo waxyaabaha yar 300 tuur 200 tuur ay dhahaysay marka laga reebo waa kaasaa iyadana intaasaa siiyey ayadaaba 12,000 la siiyey dhahday marka ninkii asaa garta yeeshtay furiinka maxaa keenuu dhahay markay naagteeda inta iyada ani gabadhaan waa aan qabo dhahay xilliga ay dilaysa xaaskeega eed waa laygu soo meheriyey inta iidaba maraysa naago u kaxeysatay masaakiinta dhibaato intaas ay u geysatay ee haddana tiri qofkii saan ii geystay ani aakhiri adduunba waa iska cafiyey ee tiri oo qof saas u qalbi wanaagsan ee tahay maanta haddana iyadoo suuqi adeeganayso ayada laftarkeedaba lacag laga soo adeegtay inay soo dabagashay nin dhahda kaale wariyaa iisoo dil ma qaadato dhahay naagtan xabsigii ku jiray meeshiya marka wuxuu dhahay faatixada lagu kala marta adi haddii ladaba damba a ciddaa lasoo aadidaa lahaa ilaahay adaha kula gediyo haa dhaqaaq ort xabsigaa sida uga soo daayo dhahay ani cafisi iga tahaan dhahay sidii xabsiga uga soo deenay ani ninkay waa soo raacnay dhahday sidiiyaan uga soo tegay xamarweyne dhanba waaba ka caagay tiri horta xamarweyne ma tagtay haa adna koonahan ma degan tahay haa haba isku tegin tii walaashay ahayd oo midada lagu dhixta waxaan ahay aday kuu egtahay inta lagugu qaldiyaa la dilin nabadeedaan iska galay tiri sidii se u ahayd oo nolosheeda iigu fiicneed oo waxay tiri 4 caruur ilaahay siiyey jaamacaddii aan ka qalan jabiyey waxaan aaday tiri master aa malaysiya usoo aaday
ilmaha hooyada iigu imaaday asaa idhahay master waa inaa aadaa luuqadana aa soo barata wada ajnabi inaad tagtid waay waxaan soo aaday tiri malaysiyo master laba sano aa malaysiyo ku maqnaayay tiri sanad luuqada ingiriiska la xarbinaayay laba sanana waxbarashadeeda kaleeta ku jiray saddex sano aa maqnaay saddex sano kabacdi aa imaaday ayada gabadhaas wax caruura ma dhalaynin ilma galeenka laga saaray wiil ay ilmo abtii ilmeeda ayada ay yihiin ayay isguursadeen asagane xaas caruur badan oy uga dhimatay si ilmahaas ugu koriso ee ayagana xalaal isku ruqdaa maadaama ilmo kale aysan dhalaynin asagane south africa ayuu ka shaqaysanayay wiilkii wuxuu soo degsaday guri asaga uu leeyahay wadada aniga aan degana ana iyada waxaa noo dhexaysa tiri saddex wado oo keliya ayaa noo dhexayso saddex wado aa noo dhexaysay dhahday bes waxay tiri marka ani waxbarashadeeda markay isoo dhamaatay diba usoo laabtay waa aan imaaday gurigii anaga aan deganeen qeybta aan ka deganaay qeyb kaleeto oo apartment kaloo agteena laga dhisay oo qololka ani aan deganahay ka waaweyn yihiin ayaan rabay inaan usoo guuro markaas wuxuu ugu dhahay guri ayaan dhistay gurigaas ayaa u guureysaa spress waaye waa kuu qarinaayay gurigaas ayaana degeysaa waxaana ka dhisay guriga guriga hooyada iyo ayaan dirsalanahay ilmihiiga maadaama ay waaweyn yihiin waxaan go-aansaday ilmihiina inaan gaashaan unoqdo ilaalsado adigana hadda waa kaasaaye aan kaa agdhaweeyo waayahaan ku dhahay waxaan bilaawnay inaan gurno baawur ayuu noo keenay guriga hooyadiisana waxaa noo dhexaysa tir afar wado aa noo dhexaysa guriga hadda aan ka guureyno ayada markaa guriga hooyada aan degno dhinacaas markii laga soo socdana saddex wadaa noo dhexayso layaabka adduunka waa rartay tiri alaabteydii dhanaan rartay gurigiiaan degnay dhoor maalin qof guura waa taqaanaya wuxay tiri gurigii ayaan degnay guriga markaan degnay gabdhihiisa laba wiil iyo laba gabdhooda gabdhihiisa saaxiibaan la noqday dhahday maasha allah tabaarikalah inaa uu aqli celiyo maadaama ayeeyo qof weyn ee tahay aniina qof yaro ahoo casrigii iyo adduunkii social media wax dhala socota aan ahay inaan gabdhihii gacanta ku dhigo u aqli celiyo hooyo wax soo baratana aan ahay waxbarashadana inay ku dadaalaan ay wanaagsan tahay gabdhihiisa saaxiib uu noqday dhahday gabdhihii midii rabto waana la seexane midii quuriga ayeeya seexane kabacdina hooyadiisa xanuunsatay hooyada hadday xanuunsatay gabdhahaan le oolba garab ay u ahaayeen gurigeena ayaan qolka soo dejina hooyadii sidii anagu iskugu fiican oo kaale iska arag eh ayaa naag hilib ari qasho waxay degantahay tiri wadada labaad ee gurigeyga ee degantahay rukunaan ka ah luk ijeni israel ee adduunyaa kasoo qaatay tee maalinta jimcaha gurigeena martiqaadka ma dhamaadeen ahday maalintii la rabaa la iska imaanaa ad dad la iska imaanayaan laakiinse ani weli ma ihi naag waxbarashadeeda ku shaqo raadsatay oo shaqo ku heshay keliya jaamacaddii aniga aan kasoo qalin jabiyey ayaa iqaateen macalinimo dhaktarnimada maadaama ani aan bartay kuliyada medicimka qeyb kamid ah in aan maxaa la dhahaye macalimad aan ka ahaado oo cashiro aan ka bixiyo saddex saacadood camal cashiro aan kasoo bixiyo saddex saacadoodaaba lacag igugu filanay dhahday maasha allah bishii waan soo baxay dhahday marka darawalnimaan bartay intaa malaysia jira darawalnimaan soo bartay gaari u ii gaday gaarigeygaa haystaa marka luuqaan in luuqaa maan gaari usoo qaadana waa maya jaf aan soo dhahay tir hilibkaa soo doonay gabara edu ahoo oo isaga oo dhalaa waxaan ku dhahay eedo biyaha bariiska dabka ii sii saar biyaha biyi iyo la sii dhig dadaa soo socdaan hilibkaa noo soo qabanaa saan garbasaarkayga leen watee dhahday saddex jidaa noo dhexayso xaafada dhexdeeda aheed naagta hilibka u imaado waa soo bacay xitaa hilibka waxay tiri waa kuu dhigaasaan ahay hilibka maalin hore dheyli sii aan ku dhahay hilib waaweyna isoo siisee waa iska soo fiirinaya hasoo dhiibin sidii aan ku imaaday tiri meesha miiska markaan saan usoo istaagaayene ayadaaba taagan oo bilaa indhashareer eh saana u fiiriyey asana intana ma joogtaa astirxaa maxaa kaa galay ma adduunkaa leedahay hadal kale isla gedgedinay tiri ana iyada markaan anaaba celcelis ahee dhahday hadal kale isla gedgedina haw ku dheh haddane dhagax meesha yaala la gal fiiraha u gala gabadhi naqaska iyugu dhigo anoo meesha joogo saanta iskugu boodeynay gadaal gadaashaan urid islahaa qambalaf dhagax weynoo naagta adeega gado horteeda yaalay oo jidka baawuurta maraysa iyada u dhexeeyey le fiiraha u geliyay tiri gabadhi halkaas labada naa saddexdooda ah hw ugu siiyey ee isla markiiba naqaskaa ku dhigay tiri hiiq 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 ee bilaawday haddana anigii le riix fiirahaedii ala ilaahayow gabadhi neeftaa ku dhigtayey iyada maxay igu soo booday labadeen yaa gardarnaay iyadaa igu soo booday waa ujeedaay aniga xitaa waa iska boodaayey naa adaa ku booday adaa gardaran dadkii dhan anile waxaa la dhahay adaa gardaran adaa ku booday gabadhi neef camal ha loo qabto markii neefta camal loo qabtay iiq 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 ku haysaan fiirihii markaa xoogaa ka riixay oo sas u riixay qof oo badda biyo soo cabay camal aan ka riixay ay noqotay qof soo roonaanayo
aan dhahay tagsi inta u wacdin isbitaal geeya, hilibkeega intaan daf soo siistaan soo baxay, asaan taleefon u dirnaagtay aan is aragno, ani iido isku boodna dhagaxa safiiraha u galay, naqaska iido ku dhigiraa meesha ugu soo tagay, ani guriga dhana cararka ahay inta laygu soo weerarin, naa balaaya qabtay inkaara qabtay anaa imaana, adi naagtaa maxaa isku keen daba dhigay, asiga yaa yimid, markuu imaada horteeda meesha laga qaaday, ninkii iyada qabi ma joogo South Africa oo jiraa, gabar oo maxaa ahaa iyada qaraabi iyo inuu guriga la joogtaya oo soo arko u tagay, gabadhii waxay tiri weeroonta hoo isbitaalkaas la dhigay, isbitaalkii uga daba tagay, waa roon ahayd ahda naagtaada, laakiin ayda ugu soo booday ida iga dabdaran, gabadhaas ama aan ka helo, ana gurigaas lagu soo guursaday, adisaa iga maartaa ana kaaga maarmay, ilmahaygana ilmo aqli qabo waaye ayaga isoo salaama isoo raadsanaa, laakiin naagtaadaas iga cisho, naagteeda maku soo gaaraysaba, dhaqtarka wixii kaga baxay iyo wixii soo dhidhiibay waa oo soo wuu kasoo tegay, asaga isbitaalkani gabadhii waa laga soo saaray, daaweyna loo soo qoray, jug waa lahay, jugtaana waa karaysanaysaa, orod bax. Asaa gaarigiisa kusoo qaaday gurigooda kusoo tuur uu imaaday, saasay isoo dhahday Faadumo Masahrooy, markaan adeeg farta kugu soo foorartaa, ammaan ha lagaa helo, gabadhaas nafsiyani u xanuunsan tahay, waa ee baaba'da waa ujeedaa, ee iyada dhan tacbaanay noqotay, bini aadan xitaa uma eko, uqdad nafsigii ee qaaday weligeed isma dhihiina hebelaa ku furaayo, ee saas u baaba'day, maadaama adi hadda aqaliimo soo gasho, aa soo baanato, xoog meelaa geysa aa la'dahay, ammaan ha lagaa helo, intaas maalintii la idhahay. Aabe waxay tiri aniga dhanba shaki iyo maseer kale igu abuurmay, haddana shaki kaleeto iyo jug maseer kale igu soo abuurmayba, seeba naagti oo furay oo kuuleeyahay saas, nin kalaaba naagti qabee, damaca ninkaa naagti kaga jiro maxay tahay, gugubasho aniga dhan waxaan bilaabay inaan holxolco, waxaan bilaabay in aniga dhan neerfoos aan noqdo, martaqaadkaas maalintaas aan qabay waxaan kariyay xitaa wallahi ma xasuustay dhahday, haddaba qeybtan intaan ayaa kusoo gebagabeynayaahay, la soco qeybta xigta, Faadumo Masahrooy maxay sameysay, ma la frames waa la qabaa, la soco qeybta xigta, wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.